السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب هذا قيمة هي قدر أنت مدن إرسال ايه توسكا هنا جلس سعد آران تي في كسر دو هذا ورلك آران تي في قد بدأ أقوى وينو وهل كان يدين كل هذا قد دونا ندا وديال وحكم بدا حالة دع في مادة وزير كجناع سجا حكومة ايه دفتر على الصومالية حل بن جبريل عبد رشيد الله قد يرينا يوم محوية هاي نوع حنون كهي وزير دم الجريد أو مركها قريسي حنون ك سببته محيته xanuunka guud ahaanba xilligan wasiirka lagu sheegay maxay dhaqaatiirta ku tilmaameen qodobkaas xogo dheeraad a aynu markaasi idinkaga haynaa iyo fahad yaasiin oo qaaday tallaabo ka dhan ah mahad maxamed salaad xogta saraakiisha xabsiga la dhigay amarka xasan sheekh uu bixiyey kala shaki xilligan soo kala dhexgalay saraakiisha ugu sareysa hay-ada nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliya qodobadaas iyo waliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka rn tv ku daawan doontaa fadlan daawade hadii ay tahay مركي كوغو رسي أدهال كان صوبو قطاع نغا إلا وين إن بها كلا دوان براها بلشادة أي نوكول لأن نحاي سيدا يوتيوب كا إيو فيسبوك سودو وادا صاحب بادقي بها إيو قدرين تموذن وهاقاق اسكو سوء الله بشاو ناكسن صاحب يال هاد دي أنكوهر مرو أقضب كا أقوهر تي في وها ومركا يهي حالد دا عافماد إيو وزير كا وزارد دا جناع سيجي حكومة دا xildhiban jibriil cabdirashiid ayaa markaasi si weyn looga deyrinaya kadib markii maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay wasiirka uu dhulyaal la noqday xanuun markaa kusoo booday sida xogo badan oo aan helladiisa ka helayno ay xaqiijinayaan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xildhibaan jibriil cabdirashiid oo markaa ka mid ah xubnaha xisbiga u b d ayaa la sheegay in cisbitaal lala cararay toddobaadkii hore aynu ka soo gudubnay sida xogo badan ay tilmaamayaan waxaana markaasi lasoo warinayaa in wasiirka uu guud ahaan banaqaska ku dhegan yahay mana jirto ilaa iyo hadda faahfaahino kale oo dheeraada oo ka soo baxay dhinaca dowlada federaalk ee soomaaliya xaaladda caafimaad ee wasiirka ayaa markaasi laga deerinaya tan iyo markii geeridii a ku timid qadiijo maxamed diiriya xaashi وعلى مركة وزير كحالة دي في ماد تعالى يا عزبي تلكو يالا مغالا استنبول اي ودن كتركي قصيدة اي ايان. حل بان اجبريل او, او اي حقي جينا يان عبد الرشيد او يسوق مركا كامي دا حبناها او قطن كوين وين اي حزب الجديد ايا لا يا ان مركة او يهي سياسي اقون صعدة oo sanadihii dambe aynu kasoo gudubnay si wayn aanu marka ugu milmin mucaaradadii markaa sida weyn uga soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana markaasi sidoo kale uu yahay wasiir iyo weliba xildhibaan iyadoona marka ee kursigiisa uo xilligan yeallo dhinaca dowlad goboleedka jubbaland gaar ahaan waxa uu markaasi ka mid ahaa xubnihii lix iyo tobanka ee lagu doortay degmada celwaaq ee gobolka gedo kuwaas oo baarlamaanka sanadkii laba kun iyo laba iyo labaatanka muran aweyn markaasi la geliyay xildhibaannimadooda hase yeeshee xogaha sidoo kale la helayo waxa ay markaa tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyada ka agdhow xiligan xafiisyada ugu sarreeya dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo weliba ra-ysul wasaarahiisa xamsa cabdi bare guud ahaanba markaasi ay qariyeen xogta wasiirka iyadoona xiligan taasi ay abuurtay in shaki culus u markaa ku abuurmo ehelada uu wasiirka markaa ka dhashay waxaana markaa lasoo warinaya in iyagu ay siyaabo kala duwan ula hadlayaan warbaahinada kala duwan iyaga oo bixinaya xogo markaa u muuqda qoraallo mana jirto ilaa iyo hadda waraysi kala duwan oo eheladiisa ay bixiyeen sida xogo kale oo ay marka tilmaamayaan aanu helnay xaaladda wasiirka ayaa markaasi si weyn loogu sababeynaya kadib markii maalmihii dambe aynu ka soo gudubnay wasiirka uu si weyna uga shaqaynayay أرنتا جن عصت هذا أو مركا فرجلين حوجن أكوس ميجي كلسو أكلسه دجا دكدة وين أي مجال هذا مقدشة كديب أمور الكاس وزير كوا حل الصور يجي إن أوحي كدم بيحل جاسي وليال الله حنون أك كوسو بودي وعنا تنك <applause> أنت السبب تا حل جن شك جعلس وقلي لنا عيدا أهل هذا وزير ك وزارة جن عصي جي ورشدا حكومة فدرال كأس ماليا حل بان hase yeeshee waxaan markaasi la ogayn tallaabada ay dowladu qaadi doonto iyada oo maalmihii dambe ay soo baxayeen shaki xoogan oo ku hareerysan geerida wasiir kadiija maxamed yiriye xaashi oo iyadoo markaasi lagu tilmaamay in dhinaca dawlada federaalk ee soomaaliya lagu tuhmayo geerideeda sababta oo ay markaasi dad badan ay ku fasireen in ay tahay sida loo dadejiyay aaska wasiir kadiija maxamed yiriye ai axogta ee wasiirkan iyadu si weyn ay e, u qabsatay baraha bulshada waana tan keentay in eheladiisu siyaabo kala duwan qoraallo ay hoos ugu dusiyaan dadka saameynta kuleh barahabuwhagaag saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan markana waxaynu eegi doonaa afahad yaasiin xaaji daahir taliyhii hore ee hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka ee qaranka ee soomaaliya ayaa waxa uu markaasi qaaday tallaabo si weyna uga caraysiisay mahad maxamed salaad oo xilligan ku magacaaban agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya wacaana markaa tallaabadaasi lagu sheegay sida aan xogo dheeraada ku helino inuu markaa kala jibiyey saraakiishii sida weyn a marka isagu ula soo shaqeysay xiliganna la shaqaynaysa mahad maxamed salaad kuwaas oo iyagu markaasi sameeyey amar diido iyo weliba in la helay inay xogo si hoose ugu dusiyeen agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ninka lagu magacaabo fahad yaasiin xaaji daahir oo siyaasad ahaan ay si weyna u kala fog yihiin agaasimaa xilka haya mahad maxamed salaad oo isagu markaa la tuhunsan yahay in guud ahaanba dhinacyada dhaqanka siyaasada tan iyo markii wixii ka dambeeyey loo magacaabay xilka hay-adda uu markaa kaga dayanayay mahad maxamed salaad hase yeeshee saraakiishaasi ayaa guud ahaanba waxa ay markaasi diideen amar uga yimid mahad maxamed salaad waxaana markaa taasi ay bannaanka keentay in uu mahad maxamed salaad si weyna uga shakiyo saraakiishaasi isaga oo qaaday tallaabo marka xabsiga lagu dhigayo waxaana markaa dowladdu ay qorsheyneysaa sida xoga dheeraada aanu ku helnay dhinaca villa soomaaliya in saraakiishaasi darajada ee ciidannimo lagala noqon doono sida xoga dheeraada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay ay tibaaxay arrinta sida weyn ee saraakiishan markaa loogu eedeeyay ayaa waxa ay markaasi tahay kadib markii ay, marki ay dusiyeen xoga hay-adu ay markaasi lahayd oo aan la ogolayn in dibadu ay u baxaan waana tan keentay in amahad maxamed salaad uu si weyna uga carooday tallaabadaas oo uu marka ku tilmaamay infahad yaasiin xaaji daahir isaga oo dibad joog ka ah siyaasadda ee hay-adda inuu markaasi kadhex maamulanayo taasi oo caqabad ah ku noqotay guud ahaanba howlaha lagu wadayo dhinaca farsamada ee hay-ada sida ee marka dad badano iyagu xoga ka bixiyay ay tilmaamayaan saraakiisha xilligan xabsiga la dhigay ayaa gaaraya ilaa iyo toban sargaal oo hay-adda markaasi shaqo weyn marka ugu hayay gudaha hay-adda dhexdeeda waxana markaasi saraakiishan lagu wadaa in guud ahaanba laga ruqseeyo shaqada hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ay ka dhexayaan tani waxa ay markaasi keentay in siyaabo kala duwan saraakiil kale, kale iyaguna looga cabsi qabo in tallaabadaasi midda la mid ah ay qaadaan xubnahan xilligan ah xabsiga la dhigay arintan Ar ayaa sidoo kale waxaa markaa lagu fasirtay in guud ahaanba burburka hay-addu ay markaasi aqayb ah ka noqon karto maadaama amar diido iyo weliba dusinta xogo hay-adda muhiim u ahaa ay u dusiyeen dhinaca fahad yaasiin xaaji daahir So -so u u fahad yaasiin xaaji daahir ayaa dhankiisa lasoo warinayaa in saacadaha soo socdo uu soo bandhigi doono dukumentiyada iyo waliba xogta saraakiishaasi ay la wadaageen balse arinkaas ayaa lasoo warinayaa in si weyn uu xilligan uga digayo madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo fahad markaasi ugu baaqay in uusan xogtaasi la wadaagin shacabka soomaaliyeed taas oo siyaabo kala duwan shacabka uga horkeeni karta sida markaa farmaajo uu ku talinayo sida aan xogo kale oo dheeraada

waxaana sidoo kale arintan haddii cadaynteedu lasoo bandhigo dowladdu ay ka horkeyni kartaa shacabka soomaaliyeed waxaana guud ahaanba halkaasi ku burburaya dhinaca dowladda guulaha ay ka sheeganaysay dagaalka shabaab iyo sida xiligan guud ahaanba loo curyaamiyey waxaana dad badan ay arinkan asyaabo kala duwan u falanqeeya saacadihii ay ka soo gudubnay ay leeyihiin dowladda guud ahaanba waa ay xilligan ku fashilan tahay sirdoonka qaranka iyo weliba howlaha shaqo mahad maxamed salaad ayaa arintaasi oo marka si uu u duugo waxa uu markaasi sameeyey booqashooyin uu ku tegay dhinaca iyo weliba goobaha dadka shacabka ay isugu tagaan taas oo ah xeebta liido iyadoona xilligan si weyn looga digayo haddii uu xogtaasi fahad soo bandhigo dhinacyada xukuumadda iyo weliba guud ahaanba xafiiska madaxweyne xasan sheekh maxamuud in ay dhabar jab weyn a ku noqon karto taas oo ka horkeenaysa shacabka soomaaliyeed ee xilligan la dhacsan sida madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukuumadiisu ay wax wadaan